qoys tan yaraa ku nool magaalada Arigaabo aanu saaka ku booqanay hoyga ay ka degan yihiin gudaha magaalada Arigaabo. Qoyskan oo ka kooban saddex haween ah oo laba ka mid ah la ildarayeen xanuunka dhibirka, sidoo kalena aan haysan hoy ay ka galaan dhaxanta iyo bacadka xilligani dhacaya, kuna jira sandaqadan iyadu dhaxanta iyo bacadka dhacaya aan ka celin karayn. Siday nooga warbixisay Xaawo Siciid oo gacanta ku haysa labadan haween ah oo mid ka mid ah ay hooyadeed tahay, waxayna ka codsatay bulshada Islaamka iyo cid kasta oo taageero ka geysan karta duruufta qoyskan danyarta ah inay soo caawiyaan. Danta yaraan gacanta ku hayo waa kaaga warbixiyey. Waxa weeye qoyskan uu dadka waxay ka kooban yihiin laba qof. Labada qof mid waa waalanta waananta waana xiran, maxay ahaytay xiskeedan aan dhammayn. Islaantuna waa islaanta baarleyska curyaanka iyo halkaa ku jirta. Labada qofana gacanta ku haya, aniguna waxaan hay danyar waxba ka tiirin karayn hadday hu tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday hanti u dhisto tahay toona. Labada qof isku soo gudan habeenkii gabadha waa weyn soo gudaa, islaantay ku dhegtaa waa nagu dhegtaa wada qofta xanuunsan beed bay ku wada nool yihiin. Ummadda islaanka meelkaasay joogan waxaan ka codsanayaa inay dadka igu soo caawimaan hadday hu tahay iyo hadday hanti tahay iyo hadday maalta iyo hadday meel u dhisayaan tahayba, baan ka codsanaya inay dadka caawimaan. Baahida idinku weyn maxay tahay? Baahida noogu weyn waxa weeye horta beedka dhaxan ah, dabaylaha xilliga dhaxanta roobka, xilliga dhaxanta, xilliga wax cunnada oo kale. De waxba hanti waa ma haysanaan siiyo, wax masaarif ay haystaan ma jirto, wax cunna ay siiyaan ma jirto, waa biyaha waa cunta. Dawinti waxa hadday dhakhtar tahay ma geyn kar ma hayno, hadday biyo tahay wax noo aasaasiga oo dhan baalbade nagu aanu baahanahay islaanka inay kasoo caawima wixii aasaasiyaba iyo ummadda islaanka meelkaasay joogtaba. Xaaladooda caafimaad aad bay uliidataa. Inanta sisaadasi ku xurantay dhakhtar lama geeyo, wax dhakhtar lama geeyo, wax dawooyin lama gasino. Marka ummadda islaanka waxaan dooyin labada qof, iyana hooyo islaantuna waa baarleys, waa hooyaday, inantuna waa walaashay. Labadeed saddex qof baanu nahay anagu, iyadoo la wada lahaa labadeedaas aanu ahayn, islaanta baanu ahayn. Marka waxaan islaanka codsanayaa aasaasiga hadday hantita iyo hadday dawata iyo dacunada intu waa nagu celiil ban yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa ummadda islaanka meelkaasay joogaan inay dadka jilicsan nagu soo caawimaan, baan ku xusaynaa. Wuxuu awoodaan ay ku soo caawimaan lambaradana noogu soo hagaajiyaan. Ummadda islaamka meel kasto ay joogto waxaa laga codsanayaa qoyskan danyarta ah ma haystaan sidii horeba aan idinku sheegnay hu meel hagaagsan ma deganaan. Waxay ku jiraan sadaqadan cid kasto islaama iyo cid kasto muxsiniina oo wanaag iyo kheyrka jecel. Waxaanu ka codsanaynaa in la barka shaashada idinka muuqan doona aad wixii aad u awoodaan ugu soo hagaajisaan. Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Badcas, Arigaabo.